taliyaha ciidamada booliiska puntland sarreeye guuto maxamed cali xaashi iyo wasiirka xigeenka wasaaradda amniga cabdulaahi cabdi salaan oo safar shaqo ku joogay gobolka mudug ayaa booqday xarumaha taliska qaybta iyo saldhigga magaalada. Kormeerka taliyaha ciidanka booliiska iyo wasiirka xigeenka amniga waxaa ku welinayay taliyaha qaybta gobolka mudug, taliyaha aagga lixdanaad ee ciidamada daraawiishta puntland ee gobolka mudug, iyo cayn gaashaanla sare sharmaake shikhdoon aadan barre iyo saraakiil amniga ah ee gobolka mudug. Mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku tagay saldhigyada Miir, saldhigga Galbeed, bartamaha Siinay, iyo weliba saldhigga Shabeel, iyo weliba taliska qaybta gobolka mudug. Taliyaha booliiska puntland sarreeye guuto maxamed cali xaashi oo ciidamada ku sugan gobolka mudug la hadlayay ayaa sheegay in amniga gobolka oo meel wanaagsan maraya ay ka shaqeynayaan sidii hore loogu soo socosiin lahaa loona ciribtiri lahaa cid kasta oo ku foogan falal guracan. Gabagabadii, taliyaha ciidamada booliiska puntland sarreeye guuto maxamed cali xaashi iyo wasiirka xigeenka wasaaradda amniga cabdulaahi cabdi salaan oo ay wehelinayaan taliyayaasha qaybaha gobolka mudug ee puntland iyo galmudug, taliyaha aagga lixdanaad ee ciidamada daraawiishta puntland ee gobolka mudug, iyo xayn gaashaanla sare sharmaake shikhdoon aadan guddoomiye ku-xigeenka gobolka, saraakiisha amniga ayaa kulan gaar ah oo looga hadlayay amniga labada dhinac ku yeeshay taliska qaybta gobolka, iyadoo lagu lafaguray xaaladda amni. Maanta ay tahay 2/4 kuna soo beegantay maalin Rabadaan ah, waxaanu halkan ku nimid kormeer aniga iyo wasiir ku-xigeenka amniga magaalada Gaalkacyo gobolka mudug. Haddana waanu joognaa degmada Gaalkacyo magaalada madaxdii gobolka mudug ah. Xaqiiqdii kormeerkaygu wuxuu ku fadhiyey qiimeynta amniga iyo kormeelada guud ahaan xaaladda ka jirta gobolka. Waxaanu jecel lahay inaanu dhammaan degmooyinka aan wada gaarno insha Allah. Saakay waanu magaalada Gaalkacyo ka bilownay shaqadayadana waxaanu soo maray dhammaan saldhigyada booliiska iyo taliska qaybta ee booliiska qaybta gobolka mudug ay ku shaqeeyaan magaalada Gaalkacyo ilaa iyo dhanka aanu gaaray ciidanka isku jirka ah saldhiggiisa Shabeel lagu magacaabo oo labada dhanba ciidamadoodu ay ku dhan yihiin. Runtii shaqooyin fiican baa ka socday saldhigyada aanu kormeeray iyo taliska qaybtaba. Dadaal badan ayay muujinayeen ciidanka amnigu. Waan uga mahadcelinayaa dhammaan maamulka gobolka mudug iyo saraakiisha ciidamada kala duwan iyo galmudug iyo puntlandba saraakiishooda amnigu iyo maamulkoodaba sida wada jirka ah oo kalsoonida iyo qalbi furanto ay ku dheehan tahay way u wada shaqaynayaan una taagan yihiin ilaalinta amniga iyo xasiloonida iyo horumarka deegaanka. Aad iyo aad baan rabaa inaan ugaga mahadceliyo halkan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu u fududeeyo guulaha hadda ay gaareen. Waa ku mahadsan yihiin, waana u rajaynaynaa inay halkaa hore uga sii wadaan. Waxaanu jecel lahay inaanu degmooyinka kale intooda kale aanu gaarno aniga wasiirku socodkayaga aanu sii wadanno, laakiin waxaanu jecel lahay inaanu shirar kale kaga sii qaybgalo halkan Gaalkacyo sii joogno maalmaha saacadaha sii socda soo socda insha Allah. Waxa iyadana qorshaha noogu jirta shaqaaqadii ka dhacday Bursaalax inaanu ka qayb galno waqti dhow dii ilaahay idmo. Haddana waxgaradkii deegaanka isimadii iyo odayaashii iyo ciidanka amnigaba hadda ay gacanta ku hayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso maanta halkan saraakiisha amniga galmudug ina halkan aan ku kulanay taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, iyo taliyaha ilaalada canshuuraha ee dhinaca galmudug, taasoo qayb ka ahayd saraakiisha amniga aan qaybta gobolka mudug ee dhinaca Puntland ku shiray. Dhammaan waxaan halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto ciidamada amnigu inay heegan galaan bishan Rabadaan oo si gaar ah ay taxadar u galaan. Bulshada dhammaanteedna waxaan ku boorinaynaa iyaguna heegankaasina dhinacooda ka galaan. Iyagii shaqo aynu ku maraynay gobolka mudug aanu ku qiimeynay xaaladaha amniga. Xaaladda amniga gobolka mudug aad buu fiican tahay. Shalay waxaan kasoo bilownay magaalada Xarfo oo degmada ugu shisheysa ee gobolka mudug xagga garow marka laga yimaado. Maanta saakan kormeerkay waxaan ku tagnay taliya saldhigyadii
degmada gaalkacyo shaqo fiican baa ka socotay kadibna waxaanu tagnay kormeer ku tagnay saldhigga ciidanka isku dhafka ay joogaan oo magaalada gaalkacyo wax badan isbeddel badan ka muujiyey xagga amniga iyo labada dhinac sidii shaqaaqooyinka dhici jiray iyo xoolahilka dhici jiray intaba shaqo fiican ka haya oan uga mahad celinayno dhammaan ciidamada booliiska iyo ciidamada kala duwan ee puntland iyo galmudug ee jooga degmada gaalkacyo insha allah kormeerkayagana waxaan ku tegi doonaa degmooyinka inoo dhiman ee gobolka mudug axmed cabdi cali warbaahinta daljir magaalada gaalkacyo